قدوميها أورك النافضة الصومالي لان أوكو سوغان مغارة بورما أيها وضا هولا دين عواعي يقلين تكار قادة شدا أوكو سعطة ضد كالنافضة أيس ديوان قليي سيدو كالي بابور مكرافون الله ساري أيو لرد أحمرين مغالة بورما وحانا سيدو كالي فرينتان أيكو سعوتي هاول وضعنا دا كوميشنكا إيا قيبه كالي إبلشدا كواس أو الله شيغي إن أي داد كالنافضها أفضدهي عن كارقاد الشضاء دوميا وارمها سيكا هاللي أيا يدي وحان فرينها كالقدر إياها داد كا هاتسي إلنو لجين أما قريها كو هيا باقا يقول حيهي إن أي كسو عاويان oo ay nagala shaqeeyaan si ay u iman lahaayeen goobta una qaadan lahaayeen kaarkoodi waayo qofka naafada ah waa qof xuquuq leh waa qof muwaadin ah wuxuu la midayaa bulshada cod bay leeyihiin dhamaantii waxaan u baahanahay in la fahmo naafada inuu cod leeyahay qofka naafada ah marka waxaan u baaq ku jiraynaa gobollada Soomaaliland oo dhan kuwa ay imika diiwaangelintu ka socoto oo ah saaxil awdal iyo sanaag dadka naafada ay ku nool bulshada ay la nool yihiin iyo shaqaalaha wadeenada kumishka qarakuba in loo fududeeyo oo ay helaan wadadii ay u mari lahaayeen kuyugana loo fududeeyo bulshadana waxaan baaq ugu dirayaa anigaa gudoomiye naafada in la keeno dadka naafada goobaha oo saa kaarkiina u soo doonanaysaan ay iyaguna kaarkooda u helaan waayo choice buu leeyahay qofka naafada ahi cidduu doon u dooranaya sidaad ugu wax u diidi karto adnaad wax u dooran karto ayuu isla doonayaa inuu wax doorto loona doorto waxaanu markaa soo jeedin haddii aan hore naloo dooran jirin maanta waxaanu doonaynaa inaanu qayb ka noqonno si aan u helo xuquuqdaydii ama saamiga naga maqan dadka naafada gobolka si ku nool yihiin in dadka naafada ay ka mid noqdaan xildhibaanada golaha deegaanka kuwa baarlamaanka wasiirada agaasimayaasha ilaa heer madaxweyne si dadka naafada ay u gaaraan waa in la soo dhisaa dadka naafada guddoomiyaha ayaa mar kale bulshada iyo shirkadaha ugu baaqay in la taageero dadka naafada ay ku sugan boorama in la caawiyo oo ay shirkadaha maalqabeenadu iyo ganacsatadu iyo hay-aduhu ay sigaaro u eegaan shirkadaheena waaweyn waxaan ku codsanaynaa ciidkii rafaad taagan gobol kasta wuxuu leeyahay qurba joog wuxuu leeyahay ganacsato inta halkan laga qaado wax la geyn maayo berbera naafada halka ku joogta baale waxaanu ku codsanaynaa qurba joog iyo qulqul joog ba gobolka awdal cid kasta oo danaynaysa ama hay-adda ka howlgashaa in dadka naafada ee ku nool la caawiyo dadka naafada ayaa dhinacooda ballan qaaday inay kaarka qaadan doonaan maxaan ka tiray naafada waxaan ahay reer boorama marka waxaan ku jiraa maalintii kaar qaadashada ku jiraa waqtigeedii marka insha allah waan qaadanaynaa si fiican u qaadanaynaa maxamed bilibili tv ga qaranka boorama